diyaaraddii ugu halista badnayd ee dad fara badani ku dhintaan burburna uu ku dhaco ayaa waxay ahayd marka la yimaado tirsiga tobanaad waxa qaadanaya American Airlines. Taariikhdu markay ahayd 5-20 May sanadkii 1997. Galabnimo Jimca ayay diyaaraddan uu tirsigeeda duulimaadku ahaa 91 ay ka kacday garoonka magaalada Chicago. Muddo yar kadib markii ay hawada ku jirtay ayuunba hal mar waxaa laga war helay mid ka mid ah matooradii diyaaradda weliba kii ku dhagnaa qaybta bidix in uu soo dhacay. Tani waxa ay sababtay in diyaaradda oo ku socotay joog sare ay hal mar soo dhacdo. Dhacdadan ayaa waxa ay sababtay dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo gaarayay 207 qof iyo 2 qof oo dhulka joogay oo diyaaraddu ay ku dhacday guud ahaanba inay ku dhintaan. Taariikhda ayaa waxay noqotay mid murugo gelisay shacabka ku nool waddanka Mareykanka, xana ay noqotay qiso ilaa iyo iminka warinteeda laga hadalhayo. Nambarka 9aad ayaa waxaa galaya diyaaraddii ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Diyaaraddan military oo ay lahayd dowladda Iran oo siday 207 qof ayaa taariikhdu markay ahayd 19 Febraayo 2003 ku burburtay buurta Siraj oo ku dhow deegaanka Karman oo ka tirsan waddanka Iran. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay u burburtay sababo la xiriira cimilada oo aad u xumayd darteed. Dowladda Iran ayaa sheegtay in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa oo ay xitaa ka tirsanaayeen ilaalada saraakiisha jamhuuriga inay ku dhinteen burburka diyaaraddaasi. Xukuumadda Tehran ayaa aad uga walaacday mashaqadaasi ku dhacday ciidamadooda iyo diyaaraddii sideyntaba. Diyaaradaha dadkii saarnaa ay ku halaagsameen ee burburay ee dunida aadka looga hadalhayo taariikhdana ku jira waxaa nambarka 8aad gelaya diyaaraddii rakaabka ahayd oo tirsigeeda duulimaadku ahaa 655. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkad laga leeyahay dalka Iran ayaa waxay ku jirtay duulimaad ay ku maraysay hawada dalkaasi Iran, balse waxaa si qalad ah gantaal xoogan ugu dhuftay markab dagaal uu leeyahay dalka Mareykanka. Ashilkan diyaaradeed ayaa waxa uu dhacay 3 July 1988. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad colaadeed ay ka dhex taagnayd waddamada gacanka taa oo loo sababeynayo dagaalkii Iran iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Ciraaq. Sida ay sheegtay dowladda Mareykanka, markabka ayaa isku dayayay inuu xiriir la sameeyo hay-adaha duulimaadyada militariga Iran iyo kuwa rayidka ah, balse nasiib darro ma uusan helin wax jawaaba, waxaana go'aan uu ku gaaray inuu soo rido diyaaradda oo loo maleynayay diyaarad militari. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo gaarayay 209 qof ayaa ku dhintay shilkaasi. Dowladda Iran ayaa dacwad ka dhana dowladda Mareykanka u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ sanadka markuu ahaa 1996, balse Mareykanka oo sheegay inuu ka xun yahay dhimashada dadka rayidka ah ayaa isku fogeeyay in wax dembi ah oo la xiriira riditaanka diyaaraddaasi uu galay. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa ogolaatay in magdhow la siiyo dadkii ku dhintay shilka kaasi diyaaradda ee qoysaskii ay ka soo jeedeen. Kaalinta 7aad ee diyaaradahay ugu dhimashada badnaa shilalkooda caalamka waxaa soo galaya diyaaraddii Malaysia Airlines oo uu duulimaadkeedu ahaa 17. Diyaaraddan oo ah mid rakaab oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Malaysia oo ka soo duushay magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Netherland kuna sii jeeda caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur ayaa lagu soo riday bariga waddanka Ukraine 17 July 2014. Diyaaraddan ayaa waxaa soo riday xoogag xulufo la ahaa dalka Ruushka oo ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ukraine. Dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo gaaraya 208 qof ayaa ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Muddo 2 sano kadib ayay dacwad oogayaal u dhashay Jamhuuriyadda Netherland sheegeen in gantaalka lagu soo riday diyaaraddaasi lagu sameeyay gudaha waddanka Ruushka. Nambarka 6aad ee diyaaradaha halista shilalka ah galay ay dad fara badan ku dhinteen waxaa galaya diyaaraddii Sacuudi Carabiya ee duulimaadkeedu ahaa 163. Diyaaraddan oo la yiraahdo Lockheed LJ-11 oo ku sii jeeday magaalada Jidda ayaa ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee Riyaad taariikhdu markay ahayd 19 Agoosto 1980, balse wax yar kadib un ayay dib ugu soo laabatay Riyaad iyadoo ka holcaysa qaybta xamuulka.
duuliyihii waday diyaaraddan ayaa isku dayey in uu ka dejiyo garoonka, balse nasiib darro diyaaraddu markay cagadhigatay garoonkaasi, kooxaha gurmadka degdegayhi waxay gudaha diyaaradda ka soo saareen rikaabkii diyaaradda fuulay oo mayd ah. Sida lagu ogaaday baaritaano lagu sameeyey, dhammaan rikaabka ayaa u dhintay naqaska uu ku dhagay. Tirada rikaabkii saarnaa ayaa gaarayay 301 qof. Arrintani waxay noqotay mashaqo, murugo iyo walwal xoogan oo soo food saara shacabka ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya, aadna waa looga tacsiyeeyey. Nambarka shanaad waxaa soo galaya diyaaradahaasi halista badan la kulmay, ay dadkii saarnaayeenna guud ahaan naftooda ay ku waayeen. Diyaaraddii reer Hindiya ee duulimaadkeedu ahaa 280, diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda Air Hindiya ayaa ka soo safartay magaalada Toronto ee dalka Canada, iyadoo ku soo jeetay magaalada Sahar ee ku taalla dalka Hindiya. Muddo markii ay hawada ku jirtay ayaa bam la dhigay qaybta xamuulka uu qarxay. Taariikhdu markii ay ahayd 23 June sanadkii 1985, diyaaraddan ayaa ku burburtay badda Atlantikada. Dhammaan rikaabkii saarnaa oo gaarayay 329 qof ayaa ku dhintay shilkaasi aad ku xanuunka badnaa. Bamkan ayaa la aaminsan yahay inuu diyaaradda ku xiray nin xag jira oo ka tirsanaa madhabta Sinqa Sinqa oo magaciisa lagu sheegay Barbar Qalsa. Arrintan waxay noqotay mid shacabka reer Hindiya ay aad u hadalhayeen, caalamkana aad baa looga tacsiyeeyey. Sidoo kale, nambarka afaraad ee diyaaradihii ugu halista badnaa ee caalamka dadkii saarnaa ay ku naf waayeen shilal ay la kulmeen darteed waxaa soo galaya diyaaradda laga leeyahay Jamhuuriyadda Turkiga. Diyaaraddaas oo la yiraahdo Turkish Airlines ee duulimaadkeeduna ahaa 98 diyaaraddan oo siday 305 rikaab ah iyo weliba 11 shaqaale ayaa ka duushay garoonka Orly ee magaalada Paris ee dalka Faransiiska, iyadoo ku sii jeeday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Diyaaraddan oo hawada ku jirtay muddo 10 ah oo keliya waxaa ka soo dhacay albaabka bidix, taasi oo fududeysay inuu saqafkii diyaaradda buubo. Sidoo kalena ay duuliyaashii xajin waayeen diyaaradda, kadib diyaaraddii ayaa af u soo dhacday, sidaasina waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi. Ma jirin qof ka badbaaday shaqaale iyo rakaab. Intaba shilkan diyaaradda ayaa waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gudaha waddanka Faransiiska inta la og yahay shilalka diyaaradeed ee taariikhda laga warhayo. Diyaaradaha dhibaatooyinka ay soo gaareen kuwoodii ugu halista badnaa haddii aan ku sii socono waxaa nambarka saddexaad galaya diyaaradihii isku dhacay. Arrintan waa sheeko ka beddelan kuwii aad soo daawateen oo dhan. Laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin waddamada Sacuudiga iyo sidoo kale Kajakistan ayaa taariikhdu markay ahayd 12 November sanadkii 1996 isku dhacay, waxaana shilka isku dhacayhi ay ku galeen magaalada Jarqidari oo ku taalla gudaha waddanka Hindiya. Diyaaradda Sacuudiga laga leeyahay ayaa ka timid dalhi kuna sii jeeday magaalada Tahran oo ku taalla waddanka Sacuudi Arabiya. Sidoo kale diyaaradda ay leedahay Kajakistan Airlines ayaa iyana ka timi magaalada Shamkent oo ku taalla gudaha waddanka Kajakistan, iyadoo ku sii jeeday magaalada Dalhi ee waddankaasi Hindiya. Labadan diyaaradood ee isku dhacay ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay dad gaaraya 394 ruux. 312 ka mid a dadkaasi waxay saarnaayeen diyaaradda Sacuudiga laga leeyahay, 37 kalena waxay saarnaayeen diyaaradda laga leeyahay waddanka Kajakistan. Nambarka labaad ee diyaaradaha ugu halista badnaa caalamka kuwoodii shilka galay ay dadka badani ku dhinteen waxaa galaya diyaaradda laga leeyahay gudaha waddanka Japan ee la yiraahdo Japan Airlines oo duulimaadkeedu ahaa 23. Tan iyo inta lagu og yahay taariikhda waa shilkii ugu xanuunka badnaa uguna dhimashada badnaa oo ay gasho hal diyaarad, taasi oo ku burburtay buurta Tagamangahara oo ku taalla bartamaha Japan. Diyaaraddan ayaa ka soo gacday garoonka diyaaradaha ee Haneda magaalada Tokyo, iyadoo ku sii jeeday magaalada Osaka ee dalka Japan. Sida la sheegay baaritaano dheeraad ah oo la sameeyey, diyaaraddan ayaa la kulantay cillad dhinaca farsamada ah, taasi oo ku qabsatay duuliyaasha muddo 37 inay isku dayaan inay kontaroolaan diyaaradda, balse nasiib darro waxay garabka ku dhufatay buurta Takamahagara, sidaasina ay ku soo dhacday shilkan diyaaradeed oo dhacay 12 Agoosto sanadkii 1980. Waxaa ku dhintay 502
ruux iyadoo ay ka badbaadeen 4 qof oo kaliya si loogu xasuusto dadkii ku dhintay shilkaasi diyaaradeed waxana Jabaan buurta dusheeda ay ku qotomisay macbad lagu cibaadeysto marka loo yimaado shilkii ugu xanuunka badnaa ee caalamka laga xasuusto taariikhda diyaaradahii shilalka galay ay dadku ku dhinteen waxaa kaalinta koowaad galaya kii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Tenerife oo ku yaalla gudaha waddanka Spain shilkan oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa oo ay diyaarada galaan ayaa waxa uu ka dhacay jasiiradda ku taalla gudaha waddanka Spain kadib markii laba diyaaradood ay fooda istareen labadan diyaaradood oo ay kala lahaayeen laba shirkadood oo dhinaca duulimaadka ka shaqeyn jiray oo lagu magacaabo KLM iyo waliba Pan Am ayaa isku dhacay kadib markii ay ceeryaamo guud ahaan baqarisay garoonkii diyaaradaha labadan diyaaradood ayaa waxay ka kala yimaadeen garoonka Las Palmas ee ku yaalla gudaha jasiiradda Gran Canaria kadibna markii ay xaalad amni uga degi waayeen halkaasi shilkan oo dhacay 27-dii bishii Maarso sanadkii 1977-kii ayaa waxaa ku dhintay 503 ruux iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen 60 qof oo kale shilkan ayaa wali waxa uu hoggaaminayaa rekordka kuwii ugu dhimashada badnaa caalamka diyaaradaha burburka kale iyo kuwa isku dhaca ee dunida waxana waddanka Spain lagu tilmaamay in taariikhdaasi wali aanay ka goyn qalbigooda waayeel badan